cudurka daacuunka ayaa ka jiro qaybo ka mid ah ismaamulka wajeer waxa uu soo ritay boqolaal qofood halka dhowr qofna ay u geeriyoodeen wasaaradda caafimaadka dowladda countiga wajeer ayaa wado dadaal lagu ciribtirayo cudurkaasi bulshadana looga wacyigelinayo tuulada siriba ee dhacda deegaanka banaanay ee koonfurta ismaamulka wajeer ayaa la sheegay in cudurkaasi uu dhowr qof ugu geeriyoodeen si degdeg ah waxaa goobtaasi ku soo gaareen wasaaradda caafimaadka dowladda countiga wajeer iyadoo xarun ku meel gaar oo caafimaad halkaasi si degdeg ah looga hirgeliyey haddaan nahay ree siriba mahad baan sheeganaynaa dowlad cadaalad eh oo shaqeysay oo ku dadaashay wixii ilaahay karaankeeda ahaa wixii ilaahay keenayne oo ilaahay keenayne dadaal inay la gaari karta ku suubisay lana gaadhay yaan u mahadcelinaynaa mahad kadib waxaan u malaynayaa cudurkan meesha siriba ay dhahaan 11 beri iyuu hadda dhex yaallaa 11 beri saal maqasheenbo maxaa dhintay oy nafta daasay 6 ruux 6da ruux ood maqasheen oy nafta daasay ma soo gelin caafimaadka gacantiisa ma soo gelin waa iska qadar ilaahay maxay galeen qaar way iska ajarmeen qaar dhexday ku dhaceen qaar gaari baa loola caray dhawasho ahaanba biyomadow ayay ku dhinteen intay alxamdulilaahi intay caafimaadkan iyo daawadan iyo dowladda iyo hay-adaba intay gacanta soo gelisay wixii noo dambeeyo ilaahay bay la taallaa laakiin hadda waxaan u malaynayaa 100 iyo wax yaan habeen ka tiri ani haddana kolley wixii yaallo iyo waxa ku jiro waa tirisan baa fili tiri aad bay u cusleed biimada waxay ahayd 15 ruux 30 saasay ku gaareen laakiin tan immediately 30 boqol iyadoo gaarto maan maqlno walaalahan wixii laga geeriyoodana ilaahay ma aragtay samar haniga siiyo anakana samar allah naga wada siiyo inaan caawinaan diyaar u nahnay inta dhimanna hadduu ilaahay yiraahda dowladdana way ku mahadsantay siday noogu soo baxday ma aragtay dadkeena u garab istaagtay waxaan dharka iyo waxaan kulintay laga qaaday meeshan marka ciyaa xafada lagu soo dhaqaya naga daaya midda kale silig baa la xiray siligan hal albaab buu leeyay gacmaha waa la dhaqanaya lugaha waa la dhaqanaya sidii maaragtay dakhtariinta iyo sharciga naloo mariyey marka waxaa loo baahan yahay sharci inaan raacna dadkan farada badan oo dadka soo booqana aan yarayna sharciga dhakhtariinta ay noo sheegayeen waa inaan raacnaa sife maaragtay looga badbaada barzaab ku-xigeenka ismaamulka wajeer axmed maxamed caato ayaa ka hadlay sida gurmadka deg deg ah ay dadkaasi ugu fidiyeen waxaan maanta joognaa goobtan oo ah xarada daacuunka uu ka dilaacay dadkan lagu daaweeyo oo CTC-ga siriba maanta oo ah maalin khamiis ah annagoo joogna taariikhduna ay tahay 26-da bisha 1aad annagoo joogna wajeer south waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer wajeer intana dhagaysanaysana daawanaysa in xaaladdu sida hore ay ka wanaagsan tahay maalmihii hore 96 baa lagu bilaabay halkan maanta waxay maraysaa cadaddu ku jirta gudaha inay 53 tahay biimadow oo tan ka horraysayna hadda iyo 12 ay tahay inta geeriyootay waxaa la sheegay inay 9 yihiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee noo sheegtay laakiin 9kan goobtan kuma dhiman bannaanka intooda badan ay ku soo dhinteen 2 qof waxaan ka ahayn 7 kale intaysan soo gaarin bay dhinteen marka intiina soo gaartay waxaan inoo suurtagashay 2 ma ahan inta kale inay ka badbaadeen inta ku jirtana waxaan ilaahay uga baryayna inay ka badbaadaan inta bogsatayna waxaan ku buurinaynaa inay taxadarkooda ay ilaaliyaan bulshadana ka ilaaliyaan wixii arrintaa iyada faafin kara inta gudaha ku jirtana waxaan ilaahay uga baryayna inuu ilaahay u boogadhayo sida ugu dhaqsana badanna uu ilaahay caafimaad deg deg u siiyo inshaallah waxa uu dhanka kale sheegay in ay laba jibaari doonaan dadaalka ay bulshada ugu adeegayaan dhan caafimaad iyo biyo iyo sidoo kale cunageynba annagana haddaynu nahay maamulka wajeer county waxaynu isla harayno la reebanayno male xag caafimaad hadday noqoto xag biyo hadday noqoto iyo xag cunno hadday noqotoba waxaanu ku dadaalaynaa insha allahu dadaalkanaga inaanu in badan aan labalaba raabno aan badinno waxba ma reebanayno haddii caafimaad noqoto waxaan haynaa meeshan daawo ku filan
biyihii waa inoo diyaar haamaha midba hadda keenay laba kalena waa keenaynaa gaarigaasna intuu meeshan laga xiray uu taagnaanaya halkuu idinkuu idin joogayaa biyaha ceelka la idinkaga soo jiidayaa hal kilomiter iyo bar waaye beri waxay ka bilowda waxaa weeye waxaa la idinkugu keenayaa magaalada laba kioskna waa laidin dhisaa laba meel laba goobood waa laidin dhisi doonaa reesiriba marka biyaha saasaan uga shaqaynaynaa hadday noqoto caafimaadkii waan ku hulannaha waan joognaa xagga cunnada dowladda horeba usoo iibisay cunto wayna soo iibin doontaa laba jeer ramadaanka intaan la gaarin mar baan soo iibin doonaa oon qaybin doonaa inta ramadaanka ee lagu jirana mar baan idina qaybin doonaa horena waa u qaybinay wax badanna waa dadaali doonaa insha allah si kastaba ha noqotee tan iyo markii cudurka daacuunka lagu arkay ismaamulka wajeer ayaa ay dowladda countiga wajeer wadaa dadaalo ku aadan sidii cudurkaasi uusan ugu sii faafi lahayn bulshada inteeda kale iyadoo goob walbo cudurkaasi lagu arkayna laga hirgelinayo xarun lagu karantiilo dadka cabdiraxmaan mucaawiye warbaahinta ista ismaamulka wajeer